howlgallo lagu xaqiijinayay amniga ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka socdeen deegaano hoostaga magaalada dhuunsamare ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalkan ayaa waxaa waday ciidamada militariga oo garab ka helaya kuwa sida gaarka u tababaran ee haramcad, waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee howlgalkaasi hoggaaminaya ay sheegeen inay sii wadi doonaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaaray deegaanada howlgallada ay ka wadaan ciidanka xoogga dalka, iyagoona halkaasi gaarsiiyey Deeq raashiina oo ay sheegeen inay ku garab istaagayaan ciidanka xoogga dalka ee howlgalka halkaasi ka wada. Xildhibaan Xaashi Daahir Diiriye oo ku hadlay afka xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa deegaanka laba dulle ciidamada kula hadlay, waxaana uu sheegay inay mar walba diyaar u yihiin garab istaagidda ciidanka xoogga dalka. Dhammaan shacabka iyo saraakiisha ayuu ku bogaadiyey in ay garab siiyaan ciidanka xoogga si loo sii wado howlgallada amniga lagu xaqiijinayo. Haddaan nahay deegaankii iyo haddii shacab la yahay, intaba waxaan ka codsanayaa in laysu kaashado. Waxba nagama xigaan haddii Alla idmo, annaguna diyaar baan u nahay insha Allah. Taliyaasha iyo saraakiisha iyo ciidanka qalabkiisadana waxaan ugu mahad celinayaa, uguna hambalyeynayaa Ilaahay mahadaha ka sugnaatee sida ay u xoreysteen waddankooda, ay ugu dhabar adeegeen. Soo dhawaada waa intaas u sii dhawaataan. Haddii Alla idmo, annaguna wayn garab taagana hiil iyo hoo. Xildhibaanadii iyo wasiiradii joogay caasimadda daraad markii madaxweynuhu uu soo booqanayay waxuu ku soo booqday sanadhoqo. Maantana meesha aan joognaa oo laba maalmood kadiba waa laba dulle. Marka saas awgeed waxay kuu caddaynaya in ciidanku hore u sii socdo. Xilligan wixii laga bilaabana waxay noqonayaan xilligii saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida shahaada sharafta ay kala qaada lahaayeen dallacsiin hadday tahay shahaada sharaf hadday tahay mudnaash nimaan dalka u dhalan oon dadka u dhalan oon aqoon oo ajnabiya oon shaqo ku lahayn waayo waxa dadka naga haysta. Maalmihii ugu dambeeyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo gebi ahaanba deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa ka socday howlgallada amniga lagu xaqiijinayo, waxaana howlgalladaasi wada ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar.